السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنتوا عن كنت سيئة سيدة لو استعمالو تايم لين ونشاط عصب اي فيسبوك. اوكي سيداتكم مخط بروفيل كان وسيدان عبد جديد وحن كدير يا بروفيل كان نشاط عصب وهذا صبح يا بدلية وحالي را برنامج كاس تايم لين. تايم لين وحا أخرى ساسي دعاني هذا السمين ايو حاسوك عنزا بيج كاغا كدير بحال كاس كخورة ساسي www.facebook.com/about/timeline كدي بحق الفنسة انتر او كيبوركا بحاركة سا introducing timeline بس design كعصب بي فيسبوكا. اوكي انتاس كدي مركز بي سوال كان حاكا دورني سا get timeline برتاس عقاران اي فلارتا كاغا موقتا halkaas ay aray xisa click ay seenaysa marka ku dhufato kadibna waxa arki doonta profile-kaaga oo sameeya isbeddel yar sida hadda kuma khatafir marka hadda u baahan tahay waa si qurxin kartaa intaan waa si qurxin kartaa waxa sameyn kartaa background sawir adda cover ayaa ku fanaysa background sawir actionaysa adda cover ayaa ku fanaysa kadib sawirka doornaysa ama photos kaaga ama upload photo computer kaaga ka doornaysa. Okay, sawirka markaad dooranaysid kadib waxa imaanaysa halka aad sawirka ka dooranaysid salaan software halkaas aan doorto data d sample sawirka aad dooranaysa sawirka right click preview aan ku sameynaa ashirnaaga xiraya kadib badana. Okay, waxa ku dhufanaysa sawirka open marka ku dhufato xiraya sugeysa kadib waxa arki doontaa sawirkaaga oo background ka soo galaya gadaal add cover ahaan waa ka intaas kadib markaas sameeyso waxa ku dhufanaysa save changes. Save changes waxa ku dhufanaysa waa la hirgeliyay profile-kaaga cusub sidaas ayaa ku sameysatay add cover-ka timeline marka sida ku muuqata sidan ayuu ahaanaya profile-kaaga. Marka aad haddii aan ku dhufto facebook home-ka haddii aan tago home-ka aan ku dhufanayo kadib waxaan kusoo noqonayaa profile-kayga waxaad ku arki doontaa sida aan aniga hadda ka dhigtay. Okay, facebook home aan kusoo noqdo mar kale hadana waxaan aadayaa profile-kayga. Marka profile-ka kusoo noqdo kadib waxaa arkaysaa nashqada cusub ee timeline facebook waa sida hadda laga dhigay. Okay, waa sida ku muuqata hadda ujeeda camalayna